qaar ka mid a murashaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimo ee jubbaland ayaa guddiga doorashooyinka maamulkaasi waxay ugu baaqeen inay dhexdhexaad ka noqdaan arrimaha doorashooyinka sidoo kalena odayaasha dhaqanka ayay ugu baaqeen inay ka shaqeeyaan midnimada shacabka deegaanada jubbaland wariyaheena ilaa aadan maxamed ayaa ka soo diray kismaayo warkan kulankan oo qaar ka mid a musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimo ee jubbaland ay maanta ku yeesheen magaalada kismaayo ayaa waxay kaga hadleen arrimo dhowra oo ku aadan arrimaha doorashooyinka jubbaland waxaana ugu horeyn musharaxiinta baaq ay u direen odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada in ay ka shaqeeyaan midnimada jubbaland si ay u dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah waxaana sidoo kale musharaxiinta ay baaq u direen guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka jubbaland inay u shaqeeyaan si dhexdhexaadnimo leh oo aysan ku dhex milmin ololaha doorashooyinka socda musharax maxamed cumar geedi iyo musharax canab maxamed daahir oo ka mid a musharaxiinta kulanka ka soo qayb gashay ayaa ugu horeyn la hadlay warbaahinta waxayna faahfaahiyeen waxyaabaha kulankooda uu ku saabsanaa waxaan halkan ku kulannay annagoo ah musharaxiinta iska diiwaangeliyay guddiga doorashooyinka shalayna ayna casuumeen guddiga oo aan iswaraysanay su-aalo badanna aan isweydiinay dabeetana maanta halkan ku kulannay waxaan isku afgarannay in laga wada shaqeeyo amniga waxaan isku afgarannay in la helo doorasho cadaalad iyo xornimo u dhacdo waxaan leenahay guddiga doorashooyinka ee xuduudaha madaxa bannaan ee jubbaland waxaan ugu baaqaynaa inay noqdaan guddi dhexdhexaad ah si ay xalaal u noqoto doorashada guddiga maadaama mas-uuliyaddii ummaddan maanta iyaga ay hayaan waxaan rabnaa inaan u dardaaranno inay noqdaan guddi dhexdhexaad ah ilaaliya xaqa dastuurka ilaaliya shuruucda kale ee dalka u yaalla ilaaliya gaar ahaan sharciga u yaalla jubbaland state dastuurkeeda inay aada u ilaaliyaan sidoo kale odayaasha dhaqanka ee dowlad goboleedka jubbaland beelaha soomaaliyeed ee degan maadaama uu liiskooda soo baxay waxaan rabnaa ayaguna inay dadka reer jubbaland usoo xulaan xildhibaano matali kara aqoon leh dad karti leh dadka ay matalaan dadka ugu micnaha badan inay usoo xulaan waxaan ugu baaqaynaa in hay-adaha amniga aanay ku milmin arrimaha siyaasadda iyo tartanka doorashada marka waxaan leenahay jubbaland state ha guulaysato annaguna waxaan diyaar u nahay in aan tartankaa ka qayb galno si marka cadaalad loo helo waxaan isku afgarannay in arrimahan aan soo jeedinno aad baa u mahadsantihin waxaan doonayaa inaan la hadlo mataqaanaa oday dhaqameedka soomaaliyeed inay gabdhaha soomaaliyeed waqtigooda aynsan mataqaanaa ku carqaladayn amaysan u diidin kursigooda oy gabdhaha sida ay ragga ay u ixtiraamaan oo kale ay u ixtiraamaan soo saaraanna gabdho quality leh u qalma iska dhicin kara mataqaanaa ragga hortooda soo fadhiisan kara dumarku waxay u baahan inay isku tiirsanaadaan iyo maxaa loo baahan yahay inaad ka qayb qaadataan iyo amniga gabdhaha soomaaliyeed ee ku nool magaalada kismaayo gobolka jubbaland waxaa idinku boorinaya amniga inaad ka qayb qaadataan weligiinba idinkaa amniga ka qayb qaadan jiray bilicda waddanka idinkaa ka qayb qaadan jiray horumarka dalkana idinkaa ka qayb qaadan jiray maantana waxaa loo baahan yahay inaad u guntuntaan arrintaas inaad idinku kulantaan shirtaan ka hadashaan amniga sidaad u garab istaag lahdaan ciidamada amniga intaasaa idinkuna idinku boorinayaa insha allah khayr bay noqon doontaa warmurtiyeedka annaga dambena waan soo saari doonaa waxaan isku afgaranno insha allah magaalada kismaayo ayaa waxaa ka soconaya loolanka uu diyaargarowga doorasho waxaana jubbaland ay geli doontaa jawi doorasho oo ugu horeyn lasoo xuli doono mudanayaasha baarlamaanka cusub ee jubbaland iyadoona ay dhici doonaan doorashooyinka guddoonnada baarlamaanka iyo sidoo kale ta madaxweynaha ilaadan maxamed warbaahinta dowladda puntland magaalada kismaayo